shirkadda daabacaadda casriga ah ee segaljeed ayaa qayb labaad ka furatay magaalada Burco, iyadoo hore shirkaddu qayb weyn ku lahayd magaalada Burco. Xafiiskan cusub ayaa waxaa xadhigga ka jaray barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. Ugu horreyn qaybtan labaad ee shirkaddu ka hirgelisay magaalada Burco waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda segaljeed qaybaheeda gobolka Togdheer, Maxamed Daahir. Waxaan halkan xariga kaga jarnay ama aanu ku furnay xafiiskii labaad ee yeelato shirkaddan segaljeed. Shirkadda segaljeed oo ah shirkaddii ugu horreysay ee qaabkeeda ama shirkadaha iyada la nooca ee laga furo Soomaaliland, Burcana ahayd shirkaddii ugu horreysay laga hirgeliyo. Annagoo xafiiskeeda koowaad furnay 2013, haddana waxaanu caawa oo ay bishu tahay 7/12/2017 ka furaynaa qaybteedii labaad magaalada Burco, taasoo ay keentay baahi macaamiishayada ah oo aan inaan u badino xafiisadii ah. Waxaan doonayaa caawa inaan halkan ka cadayno annagu ka shirkad ahaan segaljeed ahaan inaanu dhex u nahay xisbiyada hadda tartamaya oo aanu hayno mid walba adeegiisii iyo waxa uu u baahnaa. Magaalada Burco gaar ahaan kasoo horjeedka ama qaybta Salaama ku xigta ama Tal Wanaajsan Hotel, waxaanan idiin soo kordhinay adeeg hufan iyo markaa degdegsiimo. Waxayna halkaa ka hadlay Xildhibaan Cabdirashiid iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diir Yaxayd, iyagoo shirkadda segaljeed ku ammaanay adeegyadeeda hufan ee degdega. Segaljeed qaybteedii labaad ee gobolka Togdheer ka hirgeliso, waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo guri barakaysan oo hana qaada sidii ay u kaafiday markii hore baahiyii gobolka oo qaybtii hore ee qaybtii koowaad ahayd ay ku kaabtay inay ku tadawartay oo tadawar ku gaadhay inay qaybtii labaadna nooga furto gobolka. Waan soo dhaweynaynaa mulkiilaha iyo maamulka Maxamed Daahir iyo team work laga shaqeeya ee tiimka aad iyo aad u dadaalka badan leh, oo runtii aan ku ammaanayo inay yihiin dhalinyaro firfircoon oo furfuran oo hufan oo gacantooda iyo dadaalkooduba uu fiican yahay. Kulley waxa gobolka u ah qiimo, waxa qurux u ah, waxa sharaf u ah maanta inaynu daah furay baraajkii labaad ee segaljeed ay magaalada ka furtay. Baraajkaas wuxuu soo kordhinayaa shaqaale, wuxuu soo kordhinayaa magaaladii oo uu soo kordhinayo ayana ay mataqaanaa in ilbaxnimadeedii ay horumartay. Marbuu keligii ahaa oo ka fura magaalada keligii ahaa, maantana waa ka mataaneeyey. Waxaan ugu ducaynaynaa mataaneynta uu mataaneeyey tii barako leh inuu Ilaahay ka dhigo inuu gaadhsiiyo meel mustaqbal leh. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.